magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka sanad waxaa saaka maxkamadda gobolka ay ku ansixisay mudanayaashii la doortay dhawaan. Asbada SSX ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka sanad iyadoo xaadir u ahaa barasaafka gobolka sanad iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada military ee booliska. Ugu horreyn ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka sanad ayaa halkaasi kaga dhawaaqay murashixinta la doortay. Waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 6-aad 2022-kii go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kasoo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysan 3-kii bishii 6-aad 2022-kii. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay ku soo baxeen xubnaha kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Awl Siciid Cali Xasan oo xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse, Faysal Cumar Barre Xasan, Mahdi Shiraf Faarax, Maxamuud Cawaale Xuseen, xisbiga Wadani Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Yaasin Xasan Cabdi Maxamed, Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi, Maxamed Ducaale Shira Maxamed, Xuseen Maxamed Axmed Abakar. Qodobka saddexaad, waxaa go'aanka loo cuskaday qodobada 110 iyo 111 dastuurka Soomaaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 26 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23-2019 iyo qodobka 153 xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 19-2020 iyo qodobada 77-79 xeerka habka madaniga ah. Go'aanka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii 6-aad 2022-kii. Wabillaahi tawfiiq. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu dheeriyay 13-ka mudane. Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Soomaaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga. Waxaana ay 13-ka mudane dhaarintaasi kadib ay doorteen maayarka hoggaami doona 5-ta sano ee soo socota iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona maayar u doortay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, halka ay maayar ku-xigeenkana u doorteen Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gaarajeed. Waxaana halkaasi natiijada codaynta kaga dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Sanaag. Waa halka ay noogu dhammaaday doorashadii oo maayarkii degmadu mar labaad anigu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday iyo gudoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaah isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo waa u hambalyeynaynaa runtii. Waxa weeye anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay ku astura leena, waa wada ducaynaynaa. Intaasi kadibna maayarka la doortay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa dhankood uga mahad celiyay mudanayaasha doortay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawla waa la soo qabtay, Ceerigaabona way joogtaa, waana ina dhegaysanaysaa, waana ina eegaysaa. Halka maanta degmadu joogto waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaan noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambeysa horumar gaadhsiinaya. Sida ayaa inoo ballana wada matalayna anigii gudoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mananihiin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano u ah, gudoomiye gaarana u ah dhammaan shacbiga iyo degmada Ceerigaaboba. Waxaan u nahay gudoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii. Halka labada murashax ee la tartamayey oo kala Axmed Baradho iyo Cabdifataax Cabdulaahi Ruuse iyaguna dhankooda dareenkooda cabireen doorashadaasi kadib. Intaa ka bacdi waxay la tahay waa la tartamayo, de anigu haddii laga helay waa u mahad celinayaa, waana la shaqaynayaa maayarka. Wasalaamu calaykum. Salaankee dib waxaan u hambalyeynaa doorashada dhacday ee sida cadaaladda ku dhacday ee lanaga guuleystay
intaasi kadibna waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiintii goobjoog oo ahayd doorashada maayirka iyo maayirku xigeenka. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilka ama ammaanada culus ee bulshada u qaadeen ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa bulshadii. Waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye de xilku waa meerto. Annaku marka iyaga halkaanu soo gaadhsiinay markhaanti ayaad ka wadatiin gidigin intaad leegtihiin cusub maayirka maanta ku guuleystay. Waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag. Halkii uu joogay maayirku ayuu hore ugu soo waday inta dhammaystiran, inta dhiman. Insha Allah bidmillaahi kariim. Arrintaas kula dardaarmaya annagu khilaaf laan baan meesha ku joognay. Weli maalin la isma eegin. Sidaan wuxuu qabanaa saayo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad wadadii raacdaan. Aan aad baan ugu bogay boqolkiiba boqol. Markaa waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada. Waxaana dhici doonta yoomal ayaam sida la doonayo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.